مانتو اسنين وحاقو ده هامبا قبلادا تقنير مرودي جيح يسول كبلا مي كار قيبين تا عد بحياش السومالي لا يدو هران اللوغة سو قبتي قبلادا سناق الساحل ايا اوضل وحنا منكم يدو كوميشن كدورو شوين كي السومالي لان اي سوكر ميرين قوبها اي كسو تو كار قيبين تو اي قبل كان مرودي جيح يغونا شاقي اني سيحب سمي اوغة سو تو ديگانه دا اي سو مرين ايا قوبها اي سو اندين ديين لغي قادنا يي كار كو عد بحين تا مانتا او اي بيشو تهي لابيه تبان كي بيش اللي حاد لابكون يصدح يلا باتن waxaynu bilownay kaar qaadashadii wajiga labaad ee saddexda gobolada dambe oo kala ahaa Togdheer iyo Marwada Jeex iyo Sool gobolka Marwada Jeex guud ahaan si wanaagsan bay saaka uga bilaabantay wax caqabadeena ma jiraan 68 goobood oo kaarka laga qaadanayo oo guud ahaan gobolka ka kooban yahay si wanaagsan bay ayay u bilaabantay gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo nimanka ku suganahay goob kamid gooba kaarka laga qaadanayo si wanaagsan oo habsamay ayuu socotaa waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha kaarkooda qaadanaya dadweynaha xaafadaha ee sababulay iyo wacyi gelinaya ee hawsha fududeynaya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa wax caqabada ama wax turunturooyin ilaa hadda ma jiraan ilaahay sahay noogu wado maanta ay bishu tahay bishii lixaad 12kii 2023 waxaa bilaabmay wajigii labaad ee kaar qaadashada ee saddexdii gobol ee ugu dambeeyay Marwada Jeex Togdheer iyo Sool marka waxa weeyaan si fiican oo habsami leh bay runtii u socotaa alxamdulillaah wax ilaa hadda xunina ma jiraan dadweynuhuna si fiican bay runtii u soo baxeen oo maalintii koowaad iyadoo lagu jiro haddana kayuyada waad aragtaan iyo sida ay u shaqeynayaan waxaan codsanaynaa dadweynuhu inay isu dulqaataan kulli kayuyadu way dheeraanayaan وقتي وحلقي بعد عدو إنه كل لاتو مركا قارب دو مركا إنه أدو القاتن كيوغا دير أيان رجينينا لأن يرادة كشاقين سقوبونا آدي آد بيود داليان يقون إنه أدو القاتن إذا كأو سبران وحي إلا ديو كي مادان أي سفي عانو قباران وحي أي حلين كريوايان أي دك دك أو قد بيان تي أو تي يدا إيو كول سنتركا سي دك دك لوغو سحو إنتي هاوشو إنو سعوتو مركا سي وين بينو مكاس شرف لبا إنو سعوتا إن شاء الله تعالى وحانا نرجينينا سدا إنو إنو دمان دونتو يسي شرف لي dadku ha ka qayb qaataan wax waqtiga ay haynaa waa 10 cisho oo kaliya oo maanta ay koow tahay dadka waxa lagu yaqaanaa inay maalmaha u dambeeyay un soo yaacaan oo ay meesha buuxiyaan laakiin sida ugu dhaqsaha badan inuu qof waliba aanu waqtiga sii sugine uu u qaato ayaa muhiim ah oo waqtiga uu ilaaliyo 10 cisho markay dhamaataan wax dambo lagu darayaa ma jiro meel dambo la sii dhigaya marka inuu inta ka faa'iideeyo ayaa aad iyo aad muhiim ah mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa waxaanu hadda joognaa goob kamid goobaha caasimadda Hargeysa ama kamida gobolka Marwada Jeex ee 68ka goobooda runtii si fiican baa u socotaa waxaan u mahadcelinayaa guddida xaafadda oo gudoomiyahooda gudoomiyaha degmada guud ahaan commissionka ila socda shaqaalaha ka howlgalaya goobaha ama especially goobtan gudoomiyaha gobolka Marwada Jeex runtii maanta wax weyn way noo bilaabatay waa 12kii bishii 6aad 2023 ma durba maalin baynu hadda haaf maalin bay naga tagtay 10 maalmood oo haysan 9 cashay noo haray waxaan ka codsanayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Marwada Jeex inay kaalarka si habsami leh u qaataan waqti siiyaan mataqaanaa dadka waayeelka iyo dadka itaalka dalinka tamarta safafka hore ha la geliyo hooyooyinka aabayaasha dadka mataqaan dhalinyaradu had iyo goor iyagu ha sugaan waayeelka waayo waqti badan ma taagnaan karaan waxaan leenahay insha allahu kaalarka aan qaadanno kaalarkaasi waqtigooda aynu mataqaanaa wada qaadanno yay kaalarku inaga noqon yay kaararku dib inooga xiroon waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo oo kaararka la qaato waa kaararkaynu kaynu rabnana ku soo saari lahayn kaynu diidanahayna ku ridi lahayn ha chance fiican baan haysanaa 10 casharo waa haysanaa duul maalin barbay naga tagtay guud ahaan sida ay sheegeen commissionku waxa weeye saddexdii gobol u dambeeyaba hadda inoo socda qaar ka mid ah dadweynihii qaadanayay kaarka codbixinta ayaa iyaguna dareenkooga cabiray waxaanay sheegeen inay si habsami ah u socoto kaar qaybintu ilaa haddana aanay wax dhibaato la kulmin مختار اسماعيل علي السهان تي في هرقيسا كوميشنكا وقوبتنا نتشوغنا نوغو يميد كريح قوبتنا نتشوغنا آدي آد بوش قينسا إلا ساكا إلا إيمي كمر قرار رقاق مالها إلا ويش قينسا سوين أقسم بوش قينسا كوميشن كنا ألقن من نغو صوب أخذي آدي آد نوان وش قيننا